mas-uuliyiinta ururka dhalinyarada ee soo dira oo horkacaya guddoomiyaha xilka wareejin ee ururkaasi axmed shaqale iyo guddoomiyaha cusub ee ururkaasi ayaa shahaada sharaf guddoonsiiyey ururka mutadawiciinta haldoor oo wada dhismaha dugsiga farsamada gacanta ee magaalada hargeysa intay munaasabaddaas socotayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan waxaan ku faraxsanahay inaan soo booqano runtii dugsiga farsamada gacanta ee hargeysa ee ay wadaan ururka haldoor oo ka mid ah ururada dhalinyarta ee ugu waxqabadka badan somaliland ururka sodra waxaad ogtihiin waa urur inta badan ka shaqeeya arrimaha bulshada sidoo kalena isku xil qaamay inuu dhiirigeliyo dadka bulshada runtii wax wanaagsan kusoo kordhiya ururku lixii sane ugu dambeeyey uu jiray guddoomiyaha kaa runtii wuxuu istaagay in bulshada inta wanaagsan uu dhiirigeliyo sidoo kale wuxuu istaagay inuu barnaamijyo horumarineed oo bulshada lagu horumarinayo soo maaragtay keeno anigoo magacaygu ahay cabdifataax miro nuur oo ah guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegi doona ee sodra ujeedooyinkayga iyo hadafyadeedu waxay yihiin mar walba iyo mar kastaba inaanu ag istaagno dhiirigelin badanna aanu siino cid walba oo la timaada fikir togan oo noloshoodana wax ka bedesha bulshada ay la nool yihiinna wax u qabata maanta wuxuu halkan nagu guddoonsiinayaa shahaado sharaf ururka haldoor guddoonsiinayo uu nagu dhiirigelinayo encouragement inoogu samaynayo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaafariintaasoo ah iskuulkii waa maanta halkii ugu fiicnayd buu marayaa faiskii horaa naga dhammaaday iyadoo nalagaha faiskii hore uu ahaa 120,000 waxaa lacagta nagu hadhayna aad aad u badan tahay saddexda xisbi aad baan waxa weeyaan aan u salaamaynaa dhammaantood waanay mahadsan yihiin xisbiga ucid si fiican buu qayb qaatay waxaa noo haray xisbi wadani iyo dowladda dowladda oo noo sheegtay inay miisaaniyadda sanadkan waxa weeyaan nagu dari doonto ilaa haddana aanu daba socono waxaanu dowladda iyo xubnaha wasiirada ah dhallinyaradu markay wax uga baahato in si fiican loogu soo istaago waa waxaan caqliyaddu aanayna siin kara haynin marka intanoo kale la arko oo guddoomiyaasad iyo tiimkiisu ay bilaabeen waxaan unbaa ka qayb qaatay dad qurba jooga oo masaariiftoodii iyo biilashoodii kusoo bixiyey waxaan u malaynayaa maximum dee marka lacagtan la sheegayo ugu yaraan 500 buu tegayaa uu barnaamijyada sodra gaadhsiiyey tanna had iyo goorna ay la garab taagan yihiin dhiirigelin cid kastoo wax qabata anigu aasasoon yahaan dhammaan dee dhallinyarada meel kastay joogaan urur kastay ahaadaanba inkastoo ururada dalladda ka mid unay jiraan dalada afrikata ururkatoo haddana dhammaan ururadoo dhan in la gacan qabta ayaa ka mid tahay siyaasadda soonyo wax alaala wixii lagu taageeri karayo loo qaban karayana waa la qabanaynaa iyo uu ka hadlayna waxay yidhaahdeen cismaan axmed cismaan star tv hargeysa